markaa soo kacayna waxa ku soo kaca hees markaa soo kacayo waxa ku soo kaca hees waxa dhaxdiiday ka guuxayo ka hadlay aniga maaha ee waa fanaanimo fankiyo socdo qof ah horna waa idinkugu sheegay aniga waxaan ahay iyo waxa ka samaysanahay ruuxaaniga dabeel ayaga iga guuxayo korkeyday ka guuxayaan haddii adigu aad isku daydo in aniga ay hor istaagtana way ku dardarayaan weliba cidda afka cidda dhulka afka cidda dhulka assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu wasalaamidin ilaahintiin wa si kastoo aad maqlaysaan meel kastoo aaga daawanaysaan waa anigoo ah alfanaan socdaal waa youtube-ka socdaal channel iyo barta facebook-ga ku leenaa ee halist photograph caawa waxaan idin wadaan idinkugu talagalay inaan idin sheegay ina shaaciyo halist studio inuu idin hayo idinkugu talageliyeen duubid cajab iyo cajiib ah aroosyo haddii ay tahay haddii seminar tahay qaab walba duubid ay ku imaanayso macnaha haddii sawir laga qaaday weliba qurux badan inuu idin duba halist photo studio waa studio-ga gaarka aniga macnaha khaasatan socdaal ahaan isoo saaro mar walbo iga daba macnaha wada kaamirada mar walba ku dadaalo siduu aniga ii soo saari lahay waa walaalkayga boqolkiiba boqol waa midka keliya aan ku faano waa nin aad u qalbi furan inuu mar walbo aniga muuqaaladeeda inuu macnaha ka taxadiro kuna dadaalo keligeena ma ahan muuqaal walba oo asaga xaggiisa ka soco macnaha ku socdo oo adinka idinka socdo uu duubayaa weliba wuxuu u duubayaa si qurux badan sida aad aragteen muuqaaladan qurux badanle oo la soo gelina youtube-ka sida loo duubayo ka daran buu idinkugu duubayaa wuuna u taagaya boqolkiiba boqol alist studio waxaad ka heli kartiin lambarka shaashada idinkaga muuqdo alist studio waa waxa uu baato waad ka helaysaa alist studio wax xuduud ama qarashaad uu idinku xujeynayo oo macnaha idinka aad idinka bixi karin ma jiraan wuxuu diyaar idinkula yahay wax macquula inuu wax idinkugu qabto mar walbo waa mid u taagan idinka baahidiina inuu wax qabtiro caawo waxaan idin wadaa halist studio inuu idin haayo adeegyo macnaha dheeriya oo qaab duubis ama qaab sawir qaadis qaab nuucee doona ku imaado inuu macnaha idinka baahi tirayo maalma dhaweytay waxaan shaaciyo sheegayna lambarkan alist studio in anigu laga heli karo oo macnaha laga soo hagaagi karo oo laga soo raadin karo dadku waa ay buuqeen buuqoodi abatay alista waxaa u suurtagel weysay inuu isticmaalo taleefonka macnaha dad badan waxaa arkay dhibayaan macnaha oo ku dhibayaan macnaha ayagu wax dan macnaha aanan rabin macnaha lahayn inay macnaha ay dhahaan socdaal oo baahanahay saas waa ka dhowe weliba macnaha ayagu macnaha si ka janna mafowdo ah hadda maanta waxaa idin shaacinayaa lambarkan oo alist studio inaan aniga wax shaqa aan kuleen boqolkiiba boqol haddii adiga alist studio aad soowicaysid waxaad u soowici kartaa haddana aniga asuga ka leedahay haddii aad soowicaysid waxaad u soowicaysaa sawir qaadis video duubis wax muhiima asaga aa u baahan tahay aniga socdaal ahaan haddii aad ii baahan tahay oo aad iga rabto ani ilaa hadashaan aad barnaamij aad iga leedahay tiktok ayaan leeyahay waad ila soo hadli kartaa xaggaas aa igala soo hadli kartaa follow isoo dhe oo keliya ila soo hadal waxaa adiga baahan tahay haddii haysiinaad wax walba noqoto xaggaas igala soo hadal soomaalidu way dhibaato badan tahay saan hor usoo sheegay dhalinyarada weliba dhalinyarada yaryarka ah waxaan u sheegayaa boqolkiiba boqol ciyaar iyo foodo waa laga fiican yahay fanaanka idinkoo idin taagan yahay inaad foodaysaan waa laga fiican yahay waxaa isdaba socona isdaba yaacay baryahan oo aan arkayay dad macnaha la wareegayo socdaal wuxuu noqday ciidan buu noqday socdaal daba jeex buu wataa socdaal waa saas socdaal waa kada fulaan sawiro badan oo lagu baahiyay baraa bulshada kuwaas oo loogu shaacinayo loo dhahayo macnaha socdaal ayaa dagaalamayo socdaal ayaa daba jeex wato socdaal ayaa saas socdaal ayaa kada waxaan leeyahay dadkaas aniga socdaal haddii aan ahay anigu ciidan maahi aniga waxaan sameynayay muuqaal ayaan sameynayay aan duubayay hees ayaan duubayay muuqaal markii hees aad duubaysidne haddii heestaas haddii macnaha ay ku habboon tahay dhar militari ama dhar ciidan haddii ay ku habboon tahay waa ku duubaysaa haddii ay ku habboon tahay dhar jeexjeexan aa ku dubtay waa ku duubaysaa haddii labis ohaygalaas aad baahato macnaha muuqaalkaasi u qurabeen aa ku duubaysaa heestaas iyo muuqaalkaas way islahayeen boqolkiiba boqol heestaas iyo muuqaalka dharka aa ku galnay way islahayeen boqolkiiba boqol sidaas darteed aan ugu soo galnay waxaan arkayay maqlayay dad dhahayo socdaal waa qabiiliste socdaal waa qabiyaalidiiste socdaal fanka wuxuu ugu jiraa qabiil socdaal fankiisu wuxuu noqdaa fan qabiil anigu haddii aan socdaal ahay fankaygu fan qabiil maaha fankaygu waa fan qaran
انا هس قادن واش قديد انا هس قاد وعاديد انا هس قادن وامد اني او تاغنا بقول كيو بقول سبيحي وا سوكعا هبينكي وا سيخدا هبينكي وا سيخدا سبيحي وا سوكعا مركا سيخانايو واخا كو سيخدا انا هس قاد مركا سيخانايو واخا كو سيخدا اني هس مركا سوكعين واخا كو سوكعا هس مركا سوكعيو واخا كو سوكعا هس waxa dhaxdiiday ka guuxayo ka hadlayaan aniga maaha ee waa fanaanimo fankiyo socdo qof ah horna way ku sheegay aniga waxaan ahay iyo waxa ka sameysanahay ruuxaaniga dabeel ayaga iga guuxayo korkeeday ka guuxayaan hadii adigu aad isku daydo in aniga ay hor istaagtana way ku dardarayaan waliba cid afka cid dhulka ay ku darayaan boqolkiyo boqol waxaan ku sheegaya kuuna shaacinaya الفنان سعودالا هاي عد علي كرت أبيرة تمجد ويروس تاي كرت مجرتو فنان قبيلة ويا تري نهي وحنا فنان قرن بنا بقول كيو بقول هدي إيه نقطة أضيق هدي إيه نقطة إن أنا هيس كو قاضي ما كاله هبي سنة أي وكو قاضي بقول كيو بقول ولي بيدوك كم بشر هين هدي أضيق معنا أنا جمعنا أنا أو أركو إن أضيق معنا هيس كو قاضي كر أمون تاي ما كوير سنة وكو قاضي بقول كيو بقول الفنان سعودالا هاي فنان كون سيدي سا وحي اتاغي هاي مر والبا كالي دي ايا وحي مركز جيرو انو معناها اكو هلسو كو هذاقو هاد الفنان سعودالا قبيل ما انو يا قرن بقر كيو بقر وفنان قرن وفنان صوماليات داد بدان با جيرو او انيقا كحون هرمير كي يقوان اوغا بقر كيو بقر لكن وحان ادين لاي هاي وحان رادي سين انيقا قلالات كيقا لكن ما اركيسان فنان كو وحيو mar walba raadiya siir jin ku sameeyaa waxyaabo markaas jiro dhacada markaas taagan inuu macnaa ka qayb qaato aniga sidoo kale maahi fanaaniinta shiban maahi aney fanaaniinta shiban oo aamusan oo gambanaaya maahi aniga waxaan ahay fanaan weliba isku kalsoon boqolkiiba boqol aan ku leeyahay hadii aad aniga qad aniga faa'iido aaminsan tahay qalada ayaga aaminina waxa ayaga aamintaa runta dhana ka saaray boqolkiiba markaa gambanaayo fanaan socdaal oo idin leh waxaan ahay fanaan qaran ee fanaan qabiil maahi waan idin salaama boqolkiiba boqol inta muuqaalkan daawanayso waxaa idin leeyahay muuqaalka la sheergareeyo laaga la saaro commenta laga baxsho haddii aad nagu cusubaa subscribe saar haddii aad nala joogtana sharafeenoo tahay bye bye.